coronavirus ee tirada waxay maraysaa dadka Soomaaliya dhan uu ku dhacay 165 dhimashada waxa waa ilaa hadda 7 ilaahay uu naxariisto intii dhimatay ee 3 qof oo kamid ah 164 taasna cudurkii waa ka raysatay ilaahay waa caafiyay ee wixii details ee ku saabsan isbitaalka Martini iyo inta jiifta iyo cadadooda isay kala yihiin dhakhtarka noo sheegay isbitaalka 24 ka saac fariisto wax ka maamula taqaatiirta laakiin guud ahaan waxaan rabay inaan idin sheego tirada inay intaas tahay isbitaalka Martini saala socotaan waa isbitaalka dawladda koow oo asteysay in dadka cudurka uu soo rito lagu daaweeyo haddana lagu qaado wixii sample oo dadkii baarista raba inay cudurka iska baaraan lagu ballamiyo meesha looga qaado swabka kadibna loo diro laabka dhexe ee dawladda waxaa soo raaca isbitaalka cadadka dadka jiifo inay xoogaa yar sii kordhayaan dad badanoo waxaa jira soo doonanaya inay isbaaraan waa ku dhiirigelinaynaa bulshada qofkii dareema xanuunka ama iskaga shakiya ama qof qaba la falgalay fadlan inuu soo doonto soo waca nambarka 449 isbitaal Martini lagu ballamiyo kadibna takhtarka meesha jooga uu la kulmo lagu talageliyo marka siduu uu raadsan lahaa in analysiga laga qaado iyo waqtiga la ballamiraayo cadad ahaan waa taas waxaa jira isbitaalka Banaadir in isagana la asteeyey inuu noqon doono qayb ka mid ah oo laga goyn doono qaybta hooyada ee dhallaanka ah in isagana haddii lacala tirada inta ay buuxsanto isbitaalku sariiraha yaalla Martini ba 46 sariir iyo ICU-da loogu diyaarinayo soo sheeda ay dhibantahay ilaa iyo 25 sariir laakiin lacala haddii loo baahdo in isbitaal Banaadir meel qayb ah loo gooyo irid gooni loogu furo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha daaweynaya iyo agabkana uu ahaado mid u go'an sidoo kale waxaan kulan la leenahay mar walba oo aan wadatashi la sameynaa wasiirada maamul goboleedyada iyo caafimaadka ah iyo wasiiradii kale oo ku jira guddiyada kala duwan oo maamul goboleedka ay sameysteen sidaad la socotiin maamul goboleedyada qaarkood wasiirada caafimaadka ayaa guddiga qaran guddiga maamul goboleed madax ka ah mararka qaarkoodna wasiirro kala ka ah laakiin waa dad wada shaqeeya wasiirada caafimaadka wada hadal ayaa mar walba wada leenahay si aan isula socono waxyaalaha ay u diyaarka ah waxyaalaha u qabsooma iyo waxyaalaha dawladda dhexe ay kala talin karto ama ay ka kaalmeyn karto waxaa jira macaawinaadyo badan oo ka yimid dawlado kala duwan saaka ugu dambeysay USAID TIS Plus ay soo dirtay sariiro iyo qalabkii maaragtay gogosha ahaa isbitaalada ee la dhigi lahaa arrimahaasoo dhan waa loo wada qorsheeyaa waxyaalaha la keeno agab kasta oo loogu talagalay in looga hortago cudurka ama lagu daaweeyo waxay qayb ka yihiin maamul goboleedka ee qorshahan lagu qaybinayo wax allaale wixii soo gaar ama ha ahaadaana qalab shaybaar ha ahaadaana qalab isbitaalo loogu talagalay ama agabkii lagu daaweyn lahaa xaaladda guud waa sidaas wixii su'aalo ah oo aad diyaaran u nahay inaan ka jawaabno aniga iyo doktor cabdirazaaq oo isbitaalka Martini ka falgala oo incident manager ah wasaaraddana ka ah agaasimaha nidaamka caafimaad ee wasaaradda federaalka